السلام عليكم ورحمة الله. مالذي ميرك سجوكتان سودو هذا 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 ميرك سجوكتان سودو هذا سودو هذا لمن أصحاب قارعة سودو هذا ميرك سجوكتان سودو هذا إن شاء الله بإذن الله كريم سودو هذا أتبع دين وطن السلام يا دمانتين. ولكن عبد الحكيم عثمان نوركم على الشيخ صومالي حرس الشيخة من يابرس من سودا سودا واد ملك السجوكتان ملك السجوكتان سودا واد هاد بان دين وضع السلام يا دمانتي. اوكي ابدا ابدا اوكي فاضم الدقن وبلوك بس وحي بعد ان شاء الله باذن الله كريم سودا واد ملك السجوكتان شعب الصوماليات ولكن عبد الحكيم عثمان نور كما قال الشيخ الصومالي حرث الشيخة من يابرس من سودا اد بان الدين سلام يا ملك السجوكتان. اوكي اوكي سوغا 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 حان قبنا يا فيك اكاونت واقف اد بان الدين سلام يا سودا واد ملك السجوكتان walaalaha soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa waa walaalkiin cabdixakiin cusmaaruun soo dhawaada soo dhawaada aad baan idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan soo dhawaada insha allah. Ummadda soomaaliyeed ayaan cods u dirannaa insha allah bidillaahi kariim nin dil geystay gobolka minnesota oo fakaday. Ninkaas waxa uu dilay wiil soomaaliyeed oo aabe ahaa oo deganaa magaalada minnesota gobolka minnesota gaar ahaan magaalada minneapolis weliba uu ku dilay gaari uu si axmaqnimaa u jeersiyey ku celceliyey. Marka insha allah sawirkiisa bogaygan soo geliyey waana idinla wadaagi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada soo dhawaada walaalaha soomaali aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastaa joogtaan karaama korkiina ahaata iyo sharaf. Okay waa iska bilaabayaa barnaamijku waa barnaamij yar oo kooban insha allah bidnillaahi kariim waa codsi aan dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan gobolka wadanka maraykanka gobol kasta ahaado iyo dhammaan caalamka oo dhan taageerayaasha igu xidhan ee xerta sheikha ayaan u dirayaa fariintan hadduu ilaahay yiraahdo. Okay sida xalay ku aragteen bartayda Facebook waxaan soo geliyay in ninka sawirkiisa aad aragtaan aan idinla wadaagayaa suuga ninkaas aad sawirkiisa aragtaan waxaan u malaynayaa inaad u jeedaan. Waxaan malaynayaa inaad aragtaan. Okay ninkan waxaa la yiraahdaa magaciisa Saciid sug waa idinla wadaagi doonaa storigan idinka sheekaynaya. Okay ninkan magaciisa waxaa la yiraahdaa Saciid Maye. Saciid Maye waxa uu dilay علي يوسف إدريس علي يوسف سوى قفبا إسوى قلي سوى وان سكر هالي قال هلا صباح الخير هلا صباح الخير
اوكي ماشي درسكي. اوكي ما يسرقنا هذا بنسوي هدو درسكي. واه بلان واه. اوكي اوكي راليغا هذا اصحاب تقاليغا ملك ساجوكتان سعيد ما وحاو درويل صوماليات ادريس علي يوسف لغير هذا افر يلا باتنكي بشا ساعد مركي لبدي هبين نمو wadada london iyo farangaliin meesha iska jiraan ayuu gaari jirsiyay. Okay is qofkan aan qabanaya ayuu gaari jirsiyay oo ku culculiyay saciid maya waxa uu deganaa gobolka minnesota wiilka uu dilayna aabo ahaa gaarigiisi waa la qabtay umada soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan si naxariis lagu codsanayaa dhammaan taageerayaasha igu xidhan oo dhan taageerayaasha xerta shiikha ninka aan soo geliyay bejkayga sawirkiisa iyo sawirkiisa iyo magaciisa meel alla iyo meeshii aad ku aragtaan gobollada dalka maraykanka in bogos igu soo sheega hadduu ilaahay yidhaahdo. Hadda waxaana loo sheegay inuu california sii cararayay. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa dhammaan taageerayaasha xarta shiikha meel walba oo aad joogtaan in ninkaas aan soo geliyay bejkayga aad nagala qayb qaadataan sidii loo soo qaban lahaa gacantana loogu dhigi lahaa cadaaladana loo horgeyn lahaa. Ehelka uu ka dhashay Saciid Maye waxaan u dirayaa fariin. Fariintaas oo ah in aysan qarinin wiilkooda dambiilaha ah. Waxa uu dilay aabba Soomaaliyeed, waxa uu naftiisii dhaafiyey nin dhan oo waalida oo ciyaal u shaqaysanayay oo dhalinyaro ah oo weliba si axmaqnimaa u dilay. Sidaa darteed qoyska uu ka dhashay Saciid Maye oo iyagu degan gobolka Minnesota waxaan kula talinayaa diiniyan iyo sharciyanba ma fiicna in ay qariyaan gacan ku dhiigle. Nin gacan ku dhiigla oo dil geystay ma fiicna. Waa inaysan ku taageerin wax dhaqaale ah, waa inaysan ku taageerin inay qariyaan. Hadda warar xog hoose ayaa waxay ii sheegayaan in baasaboorka walaalkiis uu doonayo inuu ku baxo. Taa lafteeda riboot baa ka yaalla. Waxaan u dirayaa fariin dadka ehelka ah ee Saciid la dhashay. Saciid waa inay soo dhiibaan, waa inay cadaaladda loo soo gacan geliyo, sida ugu dhaqsaha badan. Ehelka Saciid Maye oon aqoon fiican u leeyahay yeysan isku dayin in ay wiilkooda sharci kale ku saaraan isagoo dil geystay. Saciid wuxuu halis ku yahay bulshada, society-ga bulshada ayuu halis ku yahay, sababtoo ah nin dan oo gaari ku dilay nin dhalinyara oo asxaab yihiin aabe ah, yacni muxuu ku soo kordhin karaa bulshada? Soomaalida meel kasta joogaan dadka igu xidhano waxaan idinka codsanayaa qof alla iyo qofkii Saciid Maye arka loolaymo way bixiyeen. Haa, qof alla iyo qofkii Saciid Maye arka ha iga soo sheegaan meel alla iyo meesha uu joogo. Lambarkayga waa 612-987-0074. Qofkii arka gobolku ku arko hayla soo xidhiiraan insha allah bidnillaahi kariim. Ehelka Saciid mar kale ayaan fariin u dirayaa. Dad islaamay baa tihiin, dad soomaaliyana inkastoo laleeyahay cumaaniyiin baa tihiin, haddana waxaan idiin dirayaa fariin ah. Wuxuu dilay inaad 24 bisha munadaahe
فرين بان دين صدري فرين تاسو ان ايضا كقيب قادن ان اد فاكستان ويلكين ان اد فاكستان ويلكين سيدا درتيد ميل كاستا سومالي جوغان وحن دي قوصين قف كاركا سوشيغو سعيد مير هير كيسانا وانا ويلكو اسو قعان قليان عدالد وانا سن اسكو دين انا شرعي كلا اولال كليها اي كسارا أدنى نيم السلام يا دمانتين سوّر كيس واحد كهلي كرتان سوّر كيس واحد كهلي كرتان برتيد فيسبوك من نعسة وحارة وججج حسن ليلى هذا هل كان قال قالنا يا نعلى ذي كورنا عضي نندن ليرى أو أديك أو كلا أيا النفط اللي جرى أو قاري اللي قدله أو صوماريا نعلى ذي كورنا عضي كبحوالك ججج حسن نعلى تلا عليك waa ka soo miiray wuxuu ku leeyahay la baafinin ma dharka wax geystay adan dhamaatin idin salaamaya umar oo isma jawaab fiican baasiisa doofaarka la yiraahdo jigjiga xasan jawaab aad u fiican baasiis aad baan ku salaamaya waa xayawaan ka soo miiray nin dhan baa nafti laga gooyay oo aaba oo gaali lagu dilay markaas uu doonaya ninki dilay in la qariyo nacalatu la calay jigjiga xasan ابن الحلال مثل الحرام بقول على الضغ عمر قوة أدم لما أنت ندين سلام يا ملك السجوكتان شعبك الصومالي بل أنت إنه وحوي إنه كود الشقي نسيد الله سوق بنك لا جعنك ليجلاز أدم ندين سلام